muddo 4 sannadood ka hor waxa aan aad u jecelahay in aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba saddexdayaduba waxaanu nahay raggii ka shaqayn jiray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya diblomaasiyiin baanu saddexdayaduba ahayn anigu dalka Kuwait baan qunsul ka noqday Cabdiraxmaan Raashi joogay Maxamed Calina madaxweyne ku-xigeenku Belgium buu joogay jiil baa isbedelay Somaliland maanta jiilka isbedelay waxa weeye nimankii saraakiisha ahaa ee SNM waxay gaadheen heer ay maanta retire garoobaan jiil cusub baa yimi oo u diyaara in aanu maanta nabad ka dhalino geeska Afrika anigu waxaan ahaa wasiirkii dekedaha Somaliland wasiirkii kalluumaysiga dekedaha Somaliland ee ugu horeeyay Siilaanya magacaabo anoo ka yimi African Development Bank waxa weeye maanta ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka qaadan doonaa door fiican in ummadaha la mideeyo la wanaajiyo nabadina dhex marto inaynu wax wada qabsano wax diidaya ma jiro waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dalka Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle walaalkeen odaygeennii aabaheen